maalinta waalida dhaqanta ahaa ee masir dartiisa aan la waalanayay iyo maalintii caruurta laygu dayacay ee anigu asaga raadinayay intaan guriga ugu tagay baxyaradii iyo dumaashiyaarkii iskugu keysoo tageen iyo maanta laba yihiin geeridii galbeed laga sheegay guntigaaga ka fiiri gurmad ushi walaashaa ku dhacdane gurmadkeeda waa ku sugaysaa miyaradii isku malaysay inay iyada boqoradda ninka ay tahay jabkeeda hadda ayaan ka sheekeynayaa hayla soco fiidiyooga bilow ilaa iyo dhammaad biidni illah asxaabta qaaliga ah oo nagu xiran assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waan idin salaamay dhammaan soomaaliyeey meel walba oo aada joogtaan kusoo dhawaada channelkayna farxiga tabakal family gacmo furaniyid saafi iyo qalbi idin jecel asxaabta qaaligo inagu xiran asxaabay aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin sida quruxda badan oo noogu xirantiin oo noo dhiirigelisiin mar walbana garabkeena u taagantiin kabadaalaya inaa idin dhaho waa mahadsantiin asxaabta qaaliga oo quruxda badan fadlan haddii aan ugu cusub tahay soo dhabow oo subscrib inoo dheh haddaa hore noola joogtane like iyo share iyo commenti leegtanoo saara muhiim ayay inoo tahay asxaabay in aad leegta inoo saartaan asxaabteena qaaliga ah sheekada gabadha ila soo wadaagta magaceeda waxaa la yiraahdaa istaahil istaahil waxay ku dhalatay magaalada hargeysa ayna kusoo barbaartay istaahil waxay tiri dugsigeygii sare markaan dhammaystay waxaa la ii guuriyey inaan aan habar wadaag nahay ilmo habreed nahay anigo ilmo habreed le uka saahaa ilmo habreed aanan ahay hadalada qaar ay fahansiin weysay sababta istaahil hargeysa ay ku dhalatay jabuutiya loo guursaday meelo kala dudubin ay soo martay hadalkeeda iyo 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 waaye igu qaada marka asxaabta qaariga istaahil marka waxay tiri wiil aan ilmo habreed nahay ee habaryarteed keligiis ilmo oo dhan ay ka qabtay ayaa la ii guuriyey mar alla markii ninkii la ii guuriyey anigana markaasaa dugsigii sare ka baxay wiilka habaryartay hooye iyo habaryar keliyaa soo heshiiyeen kabacdina aabahay warbkama uusan diidi karin haddaa idinka go-aanka soo gaarteen uu dhahay istaahil inaan bixiyo anaa diyaar u ah waa la iguuriyey ninkii ayaa la iguurgeeyey wiilkii eedaday wiilka habrirtay aniga asaga waa dhaqmo weyne sababtana asagana keligiis ayuu ahay hooyadiis asay wiiloo dhan ka dhashay waa la koolkooliyey waa la badraamiyey mashaqaysta ayaa laga dhigay anigana reerkeena waxaa la dhahay shaqaysta wax shaxaad ceeb waaye hala shaqaysta wax la shaqaystaa sharaf leh inkastoo wiilasheenii aabe ay shaqaynayeen xilligaasna ana waxbarasho ah ku jira la isoo guursanayay koley wax lasoo shaqeeya guriga laga cuni jiray wiilkaa marka subaxiisa usoo kaco salaad inuu aadamoyaan inta kale gurigau joogaa habrarraa noosoo shaqaynayso waxaan cuni laheen waxaan cabi laheen iyadaa waxyoo dhan keenayso maxaa kuusoo haray aniga waxaan rabay inaan jaamacad bilaabo jaamacaddeeda way suurtagelibaysay dhinac dhaqaalaha darteeda aabe markaan dhahay aabe miya ahaa jaamacaddii rabaa inaa dib u bilaabo aabahe wuxuu ugu dhahay maya xaas ayaad noqotay ninkaaga duraalikaaga yahay ayaad baraneysaa hay waa yahay calaykul xaal uur ayaan yeeshtay uurka haddaan yeeshtay gabadheyda curad walaceedaa noqday walaci waan la sakraaday guriga reerkeena usoo laabtay hooyaa gurigeeda joogi jiray ilaa aan ka noqdo afar bilood walaceegii alxamdulilaah rabbilcaalamiin afar bilood markaa kasoo gudba hooya waxay tiri bax reerkaagii ciidaminaaya oo ordo reerkaagii aad habreertaa qof iska xanuunsa waaye waan soo baxay gurigeyga ayaa usoo laabtay guriga haddaa usoo laabtay aniga shay walba aan u baato ilaahay ha ka dhigee baatiga shiidka ah shiida dhehe waraa shiid dhagax waaye aniga dhagaxaan ukaseenaa dhagax laysku shiida ukaseenaa ismahaanayseenayaasha aad istaahiley waxay tiri shiidka xitaa haddaa u baahdo waa inaa habryar dareentaho ayada ay ii keentaa ninkaa shiidka xitaa ima yimin karo hadda ninaa shaqaysanaynin gabar dhan mustaqbalkeeda in lagu baabi'iyo oo maxaan ku dhahay waxbarashadeeda aabaheen oo idhahna xaasaa tahay waxbarashadaadii dib iskaga dhig maalintu ilaah yirahdaa baranaysaa markuu ninkaaga raali kaaga noqdo iyo nin markii salaada loo kicinaa hooyadiis ee qaylinaysa baxayso salaadiis wax ka kicinayso maamadii suuqa aadayso duhurkii guriga ku dhex dukanaayo oo shaqo kaleb inuu qabto oosan jecleen casirkii markii la gaarana asxaabtiisa iska raacaayo aniga waxay tiri ma dhaqanoo ii noqonayaa waa maya waxay tiri markay foosheeda isoo dhadhabeed waxaan ku dhahay habar yar maadaama guriga iyadan xun yahay guriga hooyana ee gabdho ay joogaan halkaasaa rabaa inaa kusoo dhalo waxay tiri dhib malaha xaafada waa lagu geynayaa walaa balse waan kuusoo adeegayaa habarirtaya waxyaabo iyada isleheed gabadha u baahan tahay iisoo gadgaday guriga hooyadayaa la igeeyey bishii sagaalaad ayaa markaas ii bilatay alxamdulilah rabbilcaalamiin hooyo noloshayda ayaa noga sheekeeyey waxaan dhahay hooyo ma xumo wiilka walaashaa inaan isqabno oo xaaskiisa aan ahaano dabeecad xumo kumalii maanta ninka uu dabeecad xun yahay ama wuu idiraa ama saanu yeelaa
هويو آبهي ويلش إلا رشتة مرور بوحو ليجر ولا قبلها وحبرتا وحابرتان أيا واحد إذن تاري دوني شقيستا منا شقيستاني إنونا إسلاميت بين أشيغو قبل إسلاميت حاسابيو أو بين أشيغو بين كسو حرق جليو قرقيو اسكو كين أيو ليجر ويلش نقابا وين هوي وين شقيستان كدبنا ويبدي قرسدين ويل كان حواريار كل شيء الله كديجي برو كمسو كردنايو حوارير أوباي لها كفتو دعضو واي معان مستقبل كيجا هل كاسميا كوكتاي هل كاسميا الغباب إنايا ما يهويو وحان سمي ما خانو آديكو قبل بدن وكل رشتين وقرغ جوغان أي حوارير آديكو كدورتي دورة شدي حوارير تا أي كدورتي درتي دا أي أنا ويركاس والالكا أحكو سيني أي هوي معاني إسكدا إرسا قد وحال هلاي واي قدو ساس نقضي والكل كولكولي كل كولنتي يدو عدي بدنيت وبعون قد بعلي سي هو يي أديك دخن أنا جا قرب هاد تاجر وحلو حق وبهن تاي أنا جا أيها ديار لا هاي واي هاي دعاء والد ودهب يه درج أنا لجارين واي هاي أنا سكره عتر قبل يد عرض هي ضاي دلتي قبل عرض أحد يي دلتي كل أنا جا عند جنين وديجان عن تا ودجنين حورير مس سكلهن كير أيوها waxeetir marka marka umushi ka baxay ee gabadheeyda markaan laba bilood ee jirsatay habareer waa hooyada labaad oo mar walba ay suuq u socotay weyn soo mari jirtay habeenkina weyn soo mari jirtay oo habeen walba xitaa waxay noo keen jirtay anoo isla habareer maxaa ku dhacay iyadoo ganacsigeeda iska yar yahay waxay haysaa inta haday keenta guriga maxay la tageysa isla habareer caruur oo dhan wiilkaas iyo gabadhe ka dhashay gabadhina way ka geeriyootay الحمد لله رب العالمين جوري مركا أولا بني ريري جوري قال هاي وحدين جوري وعلى بلارنا يا أو على إسايا إن جو حاك إسناي لبا أقل أكلية أما لو مسقين مسقول معها مسقين أقل إسناي مكستين بعدين وحدة حدين هذي جوري إنان كبحني جوري هذا كبحني جوري إسك قيمة شبان أحبا ميلها لدون دوني دي تنو على صاحلي جوري وحن صاحلني سدح مسقين أه والعقدي أنت أن كنت جنين وكليت أحبان صاحلني هذا الكاس كينو يعني بعدين وحاد عدي ترى جوري إن عندك نم هو يدي معان غير الله سيا إيه ولا شيء عرض أو أيضا حاس هاد وحي يسوع دجان فدي تدح قول ما دام عندي أنا جبر نلاي الحمد لله رب العالمين أصحاب آلها أصحاب تبدو كذا بجوري هواي وصو بيقدر ولا شيء وين إيه هواي أنت تشتين أو تقول كيس تحت فدي لي دجاي قلنا جيف أيا لي دجاي قلنا مع مذا أيا جليس أوسي حنيسي meerkalo barxad oo banaann ah fadhiyaro lagu qadqaday iyo maxaa ku dhahay roog ayaa la yidhigay gurigi adiga waa la ii qurxiyay jiif cusub la yidhigay oo jiif korli uu gursay jiif iska ciiris ahaay oo gabar qaraabada iska iibinaysa ayuu ahaa noloshiidaas maba aniga sidii la doon u baal ii yeel muyaani aniga ma aan qanacsaneen balse hadda waxaan iska dhigay gabar hooyo noqotay oo diyaar u noqotay ducada waalidkeeda inay qaadato oo reerkeeda raqato meeshi waxaa ku soo kordhay gabar yar shalasaan ahay ma aha maanta hadda kaligii ku faayay uu dhacay maanta gabadh yareed nolol ayay u baahan tahay kulkulin ayay iyadina u baahan tahay waxaa dhacday marka subaxii habreen intaysa shaqo tagin subaxa hore ayaan soo kaxaaniga habreen iyadaa mashaaxa hortay sii kariso meel adeega aan ka doonano maadaama xaafadihii aan kasoo fogaanay xaafado iska qiimo jaban ah oo cabaar magaalada kasoo fogaan iska soo degnay isla magaalada hargeysa dhexdeedana ee tahay ayaa waxaan sameeyay tiri haddana gurigii anaga aad deganahay daris nagu dhigan ma lihiin waa guri cusub oo meesha laga dhisay oo teelteel ah calshaan kala fogfog weeyaan marka waxay tiri roobroob baa lagu jiray adeegi ayaan soo doonay walow habreer mar walba ay adeegi keen jirtay hilibkii iyo waxaan soo doontay tiri wax yar oo qudaar oo guriga ka dhimanaa gabadh yartay ayaad habariraa u sii qubeynayso sii heynayso waan soo baxay tiri adeegiya soo doonta adeegii haddaan keenay oo guriga imaaday habariyar quraacdiyaan buubsiyey waa ee quraactay way baxday gabadh yareed naasan sii waxay tiri gabadh yarta ah qabow baa jiree naaska sii waa u qubeeyey waxba waxaad u qubeynine siixi adigana laabta geli intay gabadhaada hurdayso ilmaha way ku qoraan ilmaha laabta la geliyo ayay ugu dhaxday habaryar waxaan sameeyey tiri quraacdii mar bahdaadi diyaariyey ninka asaga ah masaajidku ku maqnaa marka adeega doonayay haddaa guriga imaada asoo jooga imaaday waa la isla quraacday hooyadiisii asaga way isla quraacdeen anigana fakti horaaba waxaan cunay tiri intaan adeega doonnaaba quraac cunay xalay digir yaroo hartay iyo intaa kululeystaa kub isku siiyey tiri waan baxay bacdeen habreen haddii iridii ka degtay alaabtii lagu quraacdo wasaqda aheyd dharbihii yaraayo gabadha aan ka babedelay oo xalay ilaa ishala galabtay aan xirxiraayey iyo dhar aniga aan xirxirtay iyo joogii habrere iska bedeshay oo wasaq ah ayaa ii yaalay anigana hadda qabow baa iska jiray haddaa markaa imaaday luxuuxdeydii iyo maraqeyga dhakab isku sii markaa kariyay kadib gabadheydii aan laabta gashtay dhahday saliidteeni weynaan tagay dig aan dhahay
asigana barkin uu qaatay qolka hooyadiisii oo tagay dig oo maya qolka fadhiga kursiga dheer oo seexday dig uu dhahay hadoo dig dhahay waxaan jiifaba jiifaba gabadheedii soo ooysoo soo qaylisay gabadheedii soo ooysay naaskiyaa siiyey naaskii kuma filnaana caana u qasay caanaheedii aan wab ku siiyey waxaa maaga shaqaabsoo gabadhi waxay rabtaa inaa haayo way ooyneysaa asaga ayaan u tagay hebel hebel hee kaali gabadhi yar noo qabo anigana shaqaan qabsan lahaaye alaabo saqa ay taal dhar saqa iyaalo waxaana iska kala nadiifin lahaaye kaaliyo gabadha qabo naayaga aama hurda ay socotee haddana waa ku laabtay mar saddexaadka markaan u tagaa barkin jug ku sii tiri war meeqa saaca soo kac kugu haayaa gabadha maasiixisid wadha kaale gabadha maasiixisid maxaa iigu haysaa kaali gabadha qabo io kaali gabadha haay oo aniga maa ku tashanaysay markaa gabadha dhalaysay inaa aniga kuu haayo shalama ahan daraada iga noqotay wariyaa gabadha soo labadeena ma wada dhalin soo gabadha aabaheeda ma ihid haddaa gabadhaada qabo ku dhaho gabar yaroo 3 bilood jirto qabo haddaan ku dhahay ama sariirta agteeda xitaa la soo seexo maala soo seexatid maaya wuxuu yidhi koolkooliskii iyo kibirkaaba lagaa badiyey waxaasaan kuu galaba waa hooyaday waa xanaaqay dhahday qolkiiaan gadaal u galay gabadheediiaan soo duuduubtay xijaab weynoo jug isku soo siiyey guriga hooyadaaa soo aaday hooyo markaas iyadana isda diyaarisoo islaan reeraha ah u socoto oo xanuunsan aan guriga gala maxaa kugu dhacay ninkii soolayna saa isku soolaysan saasoo dhahay gabadha moosa isaga dhalin gabadha maaniga keligiiaa keensaday waxay tiri hooyo waxaas wax lagu hadlo ama lagu soo carooda ma ahane yaan lagula yaabina sooba xariirka aad ma aadaayey aniga hadduu gabadhii isaga dhalay oo qaba aan dhaho oosan qabanaynin oosaan yeelaynin aniga hooyo macaane waxay ugu tiri hooyaday gabadhaada way yar tahay weli 3 bilood ayay jirtaa oo maysan gaarin inay isrugrugto ama mare intay soo qabato wejiga iska saarto waxyaabahaasi maysan gaarin meeshaa seexinaysa waxaa dhanka kale fogfogay sariita dhinac sariita inay kasoo gadgadoonto ee dhacdo weli maysan gaarin lakin ilmaha markay gacmaha taagtaagayaan maradii agtaal intay soo qaato isku dabooli karaan weli maysan gaarin ee hooy macaanay orodo reerkaaga dhaqo mar daban waxaas yaan ka amaqrin hooyaan isa soo raacnay tiri gaarigeeda lagu soo qaaday gurigiyaa la keenay guriga haddii la ikeenay hooyo isagii la hadashay war hebel maxaa isku leysaanalahaa hooyo macaane isma layninoo waa la kaftamayo kaftankii unbay si xun u qaadatay maba ogiba xitaa gooray soo baxday aniga inay qolka ku jirto unbaa u haystay haye ee wax dhib ma lahanoo waan hayn karaa cunugti yarto ahayo wax dhibaataa ma jiraane hooyo macaan raali noqo haye waa ayahay bis haddii habo ee baxday hooyaday ee dhaqaaqday gabadhi yareedan u dhiiba marka waga qabta keen u dhahadi fudeedkiia kaa batay waa laba kale hadaa isdhahna macarareysaa hooyada ma usoo sheegaysaa aniga haddaa inaan dhaqmo adiga ku dhaqdo aan rabo hooyadaa iguma kaa dhaqi karto haddaan rabo inaan ku dayriyo hooyadaa iguma kaa celin karto taas horta ma ogsoon tahay haa waa ogsoonahaa ku dhahay balse waxaan ogahay inaad cunug dambe aadan iga dhalaynin nacasiyo mashaqaystaha ah oo doqonka ah facaaga way wada shaqaystaan hooyadooda uma soo xamaasho hooyadaha maalintaa dhalatay ilaa axadda kuwa soo shaqaysta ninkii waxay tiri afkaleen googoosta wuxuu isaga ahayle alaay kula xaal sheeg sheegay waxay tiri baafkii aan soo qaatay roobroob yarna wooda ah qabowna woo jiraa meeshii intaa soo dhigtaa tubadii soo xiriirsadaa waxaa maagay tiri dharka dhaq bal ishabay oo waxaaga kala toosiso ayaan bilaabay alxamdulilah rabbilcaalamin dharkii markaas usoo kor fadhiistay ninkii warka anaa u bilaabay ileene warka kaalbaha iga joojiyo weligeeda intay lama la dhalo aala heysan jiray weligeeda inta sas la yeelo aala heysan jiray waddadii waxaa ku socotaa naagta hore ee wiilkii dhashoo kaleeto waddadaas ayaa ku socotaa nuuca u kale waa aqaanaa ninkii waxay tiri sida naagaha loola tirsado inuu jaamacad uga soo bax camal ee waxay tiri afka igoosgoostay hadal oo neceb yahay in la dhaho ah hal mar afkayga hah kasoo dhahday gabadhiio intuu qaaday waxaas dhaha ninkii wo gurigu iska galay oo hadalka badanoo nacoo uu kaa xarooday ee shaqadaada qabso istaahiliyey ninkii waxay tiri waa kacay aqalkii uu galay aqalka hadduu galay gabadhiio waxay tiri sariinta soo saaray anoo sii jeedo kilida bahal haraanti ah sidii too lahaa banoonigan gool ka dhali oo wabaac igu siiyey aa waxay tiri gasaca daasada xuntoo caanaha aan ku fadhiyey waxay tiri dhinac dhinaca igu dhacay bii beeshinka igu shubmaayey oo haraanti kale ugu sii daray asaa intaa kacay aa geedkan biyahada darsanayo ku dhufo feer iyo faralaab isku booda waxay tiri dhag dhag ninkaa xoog badan oo kaaweyn hay adaa isku taagtaagay laftan qaada bu ay jibiyay tiri suu feer iyo guguuday feer siduu iyo guguuday
بس waxay tiri anoo barooranayo oo korkeega meel la taabta laheen aan xijaabkayga isku riday gabadh yartaa waa ka tagay gurigiyaan tagay hooyo ma joogto waa maqan tahay walaashay joogtana maxaa ku helnay asaan ku soo galay ninkii nacaskaha ay wuu dilayay hooyadeen in dilayay guurisay wuxuu ugu dhahay naagti biirkii ii dhashay meesheedii ka baxaysa aysan waa kan haye gabadhi maxaa uga soo tagtay gabadh naasi nuugisaana maxaa uga soo tagtay gabadhiisa asaa dhalayay ha haysto walaashay jafay soo dhahday tiri gabadhii ii soo doontay ilaa ku dhaartay tagsi loo soo raacay tir xaafada way sugtaan lugaan soo jaray tir waa soo cararay walaashay gabadh yareeday soo qaaday caanihiidii soo qaaday waa imaaday hooya timid hooyo waxay tiri soo tahdaawe in la soo hadlana maxaa kaasi aga hooyo way soo baxday asagii soo aaday hadday asagii u imaaday wuxuu yidhi habar yar meelaan kiistaagaan la ahay afraad sac way cayne gabadhaada gurigeyga dib dambe uguma soo laaban karto gurigeyga kuma soo laaban karti yes imaan gurigeyga haddu habarer hooyaday saas usoo dhahay bis habarera habeenkii imid imaaday habar hadday imaadeena misaanu kusoo yeelaha ani asagaynoo taala ee soo bax aniga hadda isoo raac hooyaday waxay tiri wuxuu ugu yiri gabadhaada haddaa soo dirta adaa dilay habar waxay tiri warkaas ka bax aniga soo mihi walaashaa aniga soo gabadha ima aadan siinin aniga gabadhayda isoo raacsii anoo meesha jooga gabadhayda ninkii la hadlo ani asaga qofaa maqane gabadha isoo raacsii aabaa arrinkii soo dhexgalay wuxuu yiri hooyow la hadlay heblaaye may maqlaysaa gabadhan habarirteeda farta ka saar ilmaha yaray ee dhashay iyadaba habarirteeda ha raacaan waxaan dhahay habareere ninkaas way dilayaa maanta isoo dilay dilkeyga meel lagama saarin naa bal aan arkoo dha ee dhahday adoo ila joogo inuu ninkii kuu gacan qaado waa duxuu waa duceysantahay saana taadi waa taqaanaaye waalid guur uu ka dambeeyo weligiina ha gelinina wixii tiri waan baxay waan tegay habareer iyo aniga israacnay qof kaloona soo raacay malaha gurigiyaan tagay gurigiisa anigu uga soo tegay baafkii wixii meeshii kala daadsan yihiin gurigiyaan tagnay habarer furay haysatay waa iska furtay asagana guriga ma joogin habarer waxay bilaawday in qof lasoo dilay oo dilinaaba ah kilida sida banooniga oo kale loo darbeeyo xanuunsanaaba ahay qandhaaba i karkarisay waxay tiri qolkayga intaagalaa sariintayda jajabtaan qolka iska galay habarera wixii kale aruurisay waxaan ku dhahay habarer dharkan waxba ha dhaqin faraha qaad anaa beri dhaqanaya hadduu ilaah yiraahdee bes waxay habarer oo jikidii galays haddana waan dhibsaday dhahday gabadh yareed way hurdaysay sariintii antaa iska saaraa jikidii galay habreer cashadii waxay soo adeegtaan dabkii saaray dhahday saas markaan dabka u saaray ee salaadii maqribna laga soo baxay ayuu gurigii soo galay habar yar saligii ay ku dukatay ayay ku fadhisay anigana jikada bariisaa dabkii ii saarnay bariiskiia waxaan rabaa tiri inaan dhulka ka dhigo hilib oo beri subaxii in lagu quraacdo habreer ee keentay ee lagu quraacdo ee rabtane inaan dabka saaro haf aan siiyo marka mindidii aan haystaay tiri hilibkii aan reebay aan jarjaraa bariiskiina waxyaraa biyo ku jiro waa ag fadhiyaa intuu iridda iska soo furayso haye qof dhimasho rabuu dhahay meeshuu ku dhiman lahaay ayuu kusoo laalaabtaa aasay tiri hooyadiisa maxaa ula jeedaa waa naagtaanuu yiri naagtaan aan guriga kusoo ceshatay tan naag ma noqoto dhah hooyo gabar walaashay dhashaa kuu doonayaa gabar walaashay dhasho aniga amar qaadanayso tan waa tii adigu ku toogan laheed oo ku dili laheed aa guriga kusoo ceshatay waryaa waa edab darantaa iskooba meeshaan yaalay usoo qaadatay maamadii way la qortay haddii la qortay wuxuu yiri hooyo aniga dirka adiga aa idiraysa ama carada aniga adiga u caroonaysid waxba agteeda kama aha ee naagtan waxay samaysay maa ogtahay naag sidaas ugu dhahday naag aniga ii mana aha naagtan mana qabo niyiddaana mar hore ka furay saakay ayaanba niyidda ka furay inaysa naag ii noqonayni gurigaan joogaynin ma fahantay haddaa adiga keensatay ee booyaasi kuu ahaanayso ee gurigaaga kaaga shaqeynayso ee ilmaha yar agtaada inaa iyada aa ku korsatid aarabtidna aday kuu taala aniga gurigaa ma seexanaayo asxaabteeda baan la seexanayaa guriga ha kuu joogta iyada iyadaa dhashaye sababta aniga wiilkaaga ah warkeyga inaad dhageysatid ma rabtid qaylaa kaasoo horeyso ulaa kaasoo horeyso meeshii habarer afka furatay habarer waa ooysay ooyo yiri hooyo inta madaxaaga biyo ku jiraan iska ooy haddaa doontid laakiin naagtaan aniga naag iima noqoto iridoona ka dega irid hadduu ka dega aan habareraasoo ag fariista waxaan dhahay habar yar adiga saa jeceshaa sameynaya anige aamus baroori uuhin waxba masoo celisee haddoo baxay nin deris noo ahaa iyo laba nin oo kale asoo watuu iridii kasoo galay wuxuu yiri adeer hebelow markhaati noqo gabadhan istaahil ah istaahil hebel hebel way iga furan tahay laba dalaaqo ayay iigaga furan tahay habarer meeshii qaylisay waryaa korkeyga maxaa ku sabay maya go-aana aniga gaari waaye adeerka wuxuu yiri bal hooya idin yeeraysa ugu dhahaye inuud wax dalaaqaayana ma ogeyne cunuga shaydaanka qaaday maxay tahay gabadha hadda lee ugubka ah ee gabadha u dhashay maxaa ku diray
المحبرات كيهين ماشي نكي يلا بدي بيلقي قيليا أنا جوا فري ولا حد هدي هوي ده يقول جوجي سأني بناك أو بحاين الديارة واحد هدي ماشي هدي تلاق بدأ هدي أنا محاول إن عليه وهذا حبر المعنى وحماشي يوسي هيسيد أبا قلده بعتر إيقا دنباي أنا قبل دي ده تحي نين كان ورقد أنا ككينا وعن كودها ورقد وكلمة جرى حبر ير فورين كلا شيئا سو إنت سمعها بس فورين كوا واح إنت لس فور لسكو عشت لس فور لسكو عشتو حيو تري رجعت وأودها أيو كحيران تحي هدو رجعت وأودها إسلا حال ده هدل جوجو حاسكي سعيات إلهو يوسي رجعينا لهي دحضي أشهدان كريان ديب أولابتي بريس كيان صغور هيدو كيرايان حفسو سيام كدجي عشد يعني ماماد اسكو صدر سنة كل إلاوة عشد وعني تر ماماد اكو دول فكري سيان علو شي ديان بيوح سيدي لهذي قبل يديرت إيه داو تاقو هوس تاقشتي تلايفون عن درس تريري قوي زاسا لعدو والي فوري هو يدي يوليك لقبت لهي أنا تيمت هو يو حالة سعود مركة أبتيجي أبتيجي إيه هو يو إيه حبرين نو إسرال شتين أبتيجي وحو يري هاي ورك لشيق أي محيطها كي شي دانا قاضيو وان راديو بسايد كنو وان كسو وايو ساسا لحظي لابا سيدح لنو صوبتي قبلي هرتي دايو قطلاقي أبتيجي وحو يري مركة قال كديل يرتي سنسي قبدا وي عروتي ساكي والا قراحي والغو سوعدي ساكي عروتي guriga lagu soo celiyay hooyadeeda soo celisay hadane waa uu garaacay soo doono ka yeelay gabadhi waa soo caruurtay adigaa timid waa lagu soo siiyay de loogu miyirin rir adeerkeed cid kale loogu miyirin ani lay miyirin adiga iyo hooyadeed iyo aabihii dhalaa go'aan gaarteen haddii gabadha la furay hadda naag la furay fadhi uma yaalay inkastoo diinta ay qabto gabadha guriga lagu furay inay cuddadeeda ku dhameysato kan haddii joogti kaas haddii joogto waa isku miday gabadha yarta ah ilmihii yarka xasuusiyo ee aan wadno habareer way ka dhaaratay gabadha layga kaxay ma intii cuddada ka dhamaatay xitaa furinkan hadduu meel u dhici waayo ana ila noolaanaysa hadda idinka xushmeynaynin heblaya ay leedahay gabadheeda anaa dhalay hebelow aa ileedahay hadda gabadha walaashayaa dhashay hadda kaxaysta hooyaday waxay tiri kaadi badna waa loo gogol badiyaahe een istaahilay bal joog gurigaaga hay waayahay guriga habareertaa joog gurigaaga meesha ma taale hay waayahay waxay tiri habeenkii aada u qandhaday hooyo haddana u sheegay subaxii hooyo timid waxay tiri waxaa la geeyay isbitaal baaritaan la sameeyay jugtas kilida ay ka dhacday kili xanuun igu dhacday tir kilida ana iski xanuunaysay ada daawooyin bararka dejinayo xanuun baabiyaal waxa la soo siiyay ninka asaga ahaaba gurigii agaarkiisa kama soo dhamaanin laba isbuuc markaa gurigiisii joogo maalintii kaliya iska joogo habeenkiina habraa ila seexato oo agagaarka guriga oosan isma imaanin isbuuci saddexaad markuu ii dhalanayay un darbi kabuuday camal anoo dhar warwaraya asoo agteeda taagana arkay qac asaan gurigu ku cararan garbisaarkiigii soo qaata yiri in aan nafta ku dhaafsiiyo ama in aad gurigan iskaga tagtid bela kula degtay wiil ii hooyadiis intaa soo dhex gashay ayaa masiibo ku samaysay hooyaday maantaan suuqa ugu tegay inaan raaligeliyo anoo rabo asitir haddaadan rajacto hiblaaya dhihina ii dhahday hooyada ma ihi maqula tahay markii inaan adiga rajacta ku dhahayo oo baahi aan kuu qabo bela kula degtay kada guriga hadduu sab ii gacan qaadi nasiibaan baleeyahee hayaan ku dhahay guriga inaan ka taga balan waa hooyadiis inay ogeed camal inuu ii imaana waaba soo daba taagneedba asoo iridi ka baxsa dhahaya habareer soo gashay kuleetiga qabsatay kuma dhalin aniga 9 bilood kuma siidin warkayga ma maqlaysid waay ceebeysay dhogortii ayga qaaday dhulku kula go saa noqo kan noqo habriir waxaan ku dhahay marka ani naftayda halis ku jirto adiga maalintii waa maqan tahay dhibaato intaan ka badan eh ma u dul qaadi karo wiilkaaga waxba culaadinin habriini inaagu way isguursadaan hadday isku xumaadaana way kala tagaan habaryaray naftaydana ha dhibintaadana ha dhibin iga dambeysoo kuma dhihin haye gurigiian galay tir hooyaa waxay hoysaasaa jirto ma imaanayay tir aniga ma imaanayay mana soo socday walaashay hiblaayo go'aankay gaartaa lala gaarayaa hadduu mar kale kuu gacan qaadane hadda waa markii ugu dambeysay gurigaas aa joogi laheyd ee intay ayadaba hadlaysa ay leedahay iga dambey hooy macaan waa kuu duceynaa aamusay waay waxay tiri cabsi allay usoo salladay subaxii waaga hadduu beriyey habeenka horta wuu seexday qolka fadhiga uu seexday subaxii waaga hadduu beriyey waxaan dhahay hawaryar haddaa iga tagtid kaboo iga siina hawaryare yay waxay tiri go'aan waan qaatay adi warkii waa maqashay asaga warkiygu waa idiiday wuxuu yiri hooyo haddaa rabtid inaad qof soo duugtid aniga ayaa isoo duugaysa xali gabadheydii maana seexanin
هذا الكودر نحذو مقلاي تلاكس أنا قلت إسكي دالنا هاي وإسكي هودي ما مقشي أنا استلاوي ولا من دي إتاقا تاقورت إسكي جيلنا أم حرقة سوسو دلدلا هدادن هوي قبران إيقا دبريبين مركي ما داي أول بعد بركيق ما مقليسي حوار كيقا أساقب صوبح أنا قوضاي إنتو سبكو ديلين أنا قوضا حيس أنا أساس ديلو حوارتي واي صوبة دي تلو قرقي هوي إكانت قرقي هوي هدا إكانت قبلي ديرت خاندو خاندا إسكي غصوبو دي gabadhu bay tahay ee isbitaal walba geeya burki tahay saliska leeyahay bishii afraad ee qayladaas ee buuqas nagu bilaabatay afartii bilood hadda u dhamaatay waxay tirsilay saxriira galay gabadhii waa iga saqiirtay gabadheeda afar beri ah isbitaalada hargeysa la meereysanay oo quraan la saaray waa iga saqiirtay markaas qof walba wuxuu leeyahay gabadha erya gelisay qayla gelisay سانا يشين قبدي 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 هاي بايح الحمد لله رب العالمين وحيتر قبدي مركي إغا سقيرتي واحنو صدي ناسي هاي كارين آذان إسكي غحنو صدي سريرا وقو أروري قرانا لي ساري واسك عاف ماضي الحمد لله دا عاف ماضي جامع ديدي ايان قلابتي وحان قلابتي حبرتي وجوكتو بورما قرغي دان تاقا ايداني وحبرتي كالي حبرتي بيركلشين وحبرتي habartan hada aadayn wa habartay hooyo la dhalatay habartay markaa u tagay waxay dhahday ani guurkaaga markii hore kuma faraxsaneen in wiilkaas walaashii hiblaay lagu siiyo gabadhii wiilka u dhashay meel ku sheegan oo reer gaalka ciyoot gabadhii wiilkeeda hada walaashii un baa xariirisa mooyaane gabadhii wiilkaas dhashay asaga wiilkeeyu waana moosan oranin dib dabban u moosan gelin gabadha soo galana waa la ogaa adiga markii in lagu dhaho waalida lagu yahay qasab ku guurso aniga waan ka xumaaday arooskaaga waan jooga mooyaane maskax umaba aanahiinay tiri gurigii habar yar anoo joogaa jaamacadda bilaaba markaa inaa jaamacaddayda dhigto alxamdulilaah rabbilcaalamiin jaamacadda anoo dhiganaayo oo iska fiican oo maasha allah tabaarikalaa ah eedaday aabahay la dhalatana isla boorama ee degan tahay xaafada eeda tago xaafada eeda markaa waxaan aabahay oo ugu kalsooneen eeda gabar maysa dhalin wiilal ilaahay sii wiilal farbadan oo ilaahay siiyey wiilashana wiilal la isii ilmo adeera iyo waxaas dibadda ka imaadeen qaar oo maxaa lahaay soomaaliya wadamada kale ka imaadeen wada joogaan guriga waxbarasho u joogaan waa guri wiilal badan oo xaalkiisa ilaahay ogyahay marka eedo salaana ugu tagaa waa soo salaama waana ka soo laabtaa alxamdulilaah rabbilcaalamiin wixii tiri maalin maalmaha ka mid ah xili galab ee tahay ayaa waxaa timid habaryartay dumaashideed gabar ay dhashay oo reer norway ah ayaa noo imaaday gabadha haddee noo imaaday galabtaas wixii ugu tiri jaamacadda camuud meelaha oo maxaal ahaa ee fiifiican ee la tago ee boorma ku yaalo aan rabaa inaan igegeysid ee istaahilay adigii hibil hay waayahay gabadh istaxbiriyay joogtay waxaan ku dhahay maalmaha jaamacadda ay xiran tahay ee jimcaha khamiista ah ayaan isla soo wareegi doonaa maalinta arbacada ahayd oo xiisadaha ugu dambeeyeen aan soo qaadanayo jaamacadda waan waday jaamacaddii boorma geeyey ee jaamacadda oo waxaan geeyey maxaan ku dhahay camuud waa soo wareegtay meelaha kuliyadeeda kala duwan meelo ee sabiro kusoo gagashay waa soo baxnay beer oo habrari ay lahaayeen haddana aadnay waa soo aragtay waa soo laabanay waxay iskeen bartay wiil taksi nagu soo qaaday ee hargeysa aan isla soo aadayna ani ayada maalinta khamiista ah ee habeenka khamiista soo gelayso aa soo bixiyeyna aabuurima ka soo bixiyeyna basasaa ka shaqeeyaan laakiinse taksi qaasaan soo qaadanay taksiga aan soo qaadanaynay wiil ayaana la soo raacay oo asagana hargeysa usoo socday labadeena keliyaan ahayn wiilka marka soo raacayo ganacsiyo ayuu wuxuu ku leeyahay meel ganacsiyo wuxuu ku leeyahay kenya oo kulahaa bacdeen waxaa dhacday waan soo qaatay dhahday wiilkiiana soo qaad calashaan taksigaa soo raacnay taksiga markaa soo raacnay magaalada hargeysa imaanay gabadhan oo noo imaadane ayadana xaas waayo uur yaree leedahay meeshiiyaa lagu kakaftamay asaga shirkuu saarnaa labadeenana meeshii gadaalaa saarneen lacagtii aan isla baxsanay waa imaanay wuxuu dhahay idinkii inta idiin degeen mise anaa idinka xeeyo asana anaaba ku dhasho intaa kula soo ekaaday familkii ehelka anaa degana dhahay hooyadee aabaheyaa degan adigana yaa kuu degan anigana sidoo kale walaalahayaa degan waxaasuu dhahay marka an danyalaa ka leeyahay haddana ma isla sii danaysanaa ma israacnaa aqoon kale iskuma lahayn wiilka taksiilaha wada keliya wuxuu dhahay wiil kale ana hore inaa u qaadan rabaa gabdha saas la socda haya dhib ku jiro saasaan isu soo baranay wiilka calafa meesha ka qornaaye wiilka asaga ahaa waan isbaranay
هدان إسبرني تلفون ديح كلا قرني هرجيسا إيماني هرجيسا أسكي قد الحيسني بربران تقني برعان تقني أدي بأسكي سوبريقني الحمد لله رب العالمين يعني قبلي إن كدبنا واسو لابتك جامعة دي ده يعني دبوا صلاة بتسي دح بريو فصح جامعة ده عنك أهاي إلا ودي مع الموضوع فصحي جا أو جمعة قميص أهاي شو تسبري أسو بريجيني هذا صلاة بتجبري بحيتير أنا جا وحكي هلا بربرة بربرة إن إيريا ربا أنا ما كنت مدام وحبرشي دي ده إيه بلا وقتي وحكو قصبنا هاي إن عرير كي يقف كم يد أهلو يرو ويلي جبر الأشتلو يرو ومركز وحبرشة أو نقص عليه إيه جبر عنك حياة يعني سيدي مركز جبر تحس كده كل ما يسكت بحيتير جامعة دي ayaa ii soo idlaatay ninkii intaas waan sheekaysanaynay waxaan ku heshiinay guur waxaan u sheegay inaan garoob ahay gabar soo dhalay wiil ilmahabeed aan ahay i guursaday xalkiiga u sheegay alshaan intaas ma dhaafsiisaneen bacdeen waxaa dhacday wuxuu dhahay diyaar ayaan lahay guurkaaga guurkayga waxaan maxaa shuruud wuxuu igu xiri lahayd waxaana wax shuruud ah kuma xirno keliya gabar meeshii loo maray ii soo mar aroos ii dhib kumalihi قربانا على يوتما الله سي على إيقاد كمله إمي هرسو قرني إيه ديارسو قرقا غني جيسو هاي واي هاي ولا شي سو سو أمري بو إسلاب بور ما إسلا جوغنو وحو رها أقل نو دياري قرن نو سيكيري إيه نقيم آن قرن ها بور ما آدي أجبينه ما شاء الله قرن سيدح قل كليا إيه كدس انتهاي مسقول جكو دي ديار أو ما شاء الله أه قرن يقبل سو هشي وإيتي من حيث رستاهلي كالي نلسو أري قرن waan raacay dhahda anoo ka xishoonaa inaan gurigi soo arko ayaan raacay gurigii haddaan soo arko waxaan dhahay waa okay waxay tiri soo baxa oo iraac alaabta aan kuu dhigi lahaay ee aragtide waxaan ku dhahay maya alaabta adiguna aadi naftaada aa u dhigan laheed ii soo dhigaan ku dhahay anigana buura madhangi baan kasoo siistay hargeysaan soo aaday hargeysadaa soo aaday gabadhii jiifay soo gaday fadhiya soo gaday qolkii kaleeba ee sariir iska dhigtay iyo armaajo yar maacuuntii wixii bay soo aad adeegtay asaga ninka asaga ahay wuu imaaday haddoo imaaday waa la isoo doontay haddii la isoo doonay aabe wuu i bixiyey balse aabe wuxuu idhahay guurkaagii labaad waa aabe inuu kuu wanaagsanaado ayaan kuu rajaynayaa cidda aad guursatay ma sahlano ayuu ugu dhahay hadalkaas aabe markii la meersaday kabacdi uu ugu dhahay la yaabay ugu noqotay haddiiba meherkii oo dhacay الحمد لله رب العالمين أنا أسمع مركب ورب مهير إنه واسمه سر كريم كل شيء نه ولي دعي جلبت مركب رجاري وأسوق قلب ذي جوري لي وطلع جلي إيه إنه أقل جلي إيه هاد أيام أسوق قلب ذي جامع دي ذن وادمي وحش قهني كم أنا رات سنين حرف دي ذي ولي وشهادة ذي ولي معنا نقعدني الحمد لله جوري هذا إما ذي نك يعني أسمع إنه الله لان الأحمر تاي الحمد لله رب العالمين لو بلو ذو جوغي وحود هاي بل هو لقنا عسي وحساكين هو آدايا واي هاي يعني هاي قرقي قاس كسي جوغي وحور أمر كاسمانا لهين وحان أصوى لاب تهرقي سمرك واسقا بحاي ويا دانا إيو للي مناين دانا هي قاس واسو سوب صدي واسقا صوى لاب تي واو يميد أن أفتر بلك بعدي وحدانا إمادي بشي مركو يميد أو جوغو ويران سدح بلوت أيان أمر يشتي urka hadaan yeeshtay ninkan uu baxay wuxuu ugu dhahay South Africa rabaa inaan tago South Africa ayaa dana iiga xirayeen hadana hayaa ku dhahay waayahay South Africa dadka lagu dilaasaana la yeela xooga asigina waan ka walwalay South Africa dii uu tagay wuxuu soo maqnaay muddo 8 bilood camal ah anigii alxamdulillaah rabbil caalamiin waa aan dhalay ilaahay wuxuu ugu irsaaqay wiil wiilkeen yarka ilaahay ugu irsaaqay wiilkii yaraay oo bil iyo xoogaa bil iyo 10 biri camal dhalan ayuu ninkan imaaday waa 4 maalmood adiga inta 4 ka baxay ayuu yimid hadoo imaaday wuxuu dhahay Saudi Arabia hadana rabaa inaan aado shaqadeeda shaqo fiican meesha laygaga soo helay shaqada saarabaa inaan meesha ka soo gudbo wuxuu ii sheegay waxa saan noqon rabaa oo ila iiso in wasaaradda diintii u qaabta ee iiso dhameysay saan kan hay waayahay ay tirinta iska dawmay meerisanay ee magaalada Muqdisho tagay ee wax la isku habeynay oo waxyaabo asaga u qaas ah soo habeysanay wiilkeen yaraa oo 4 bilood jirsaday oo soo laabtay uur kale anoo leh ayuu Saudi Arabia aaday Saudi Arabia markuu aaday cimri ahayd oo maxallahay aan Ramadaan ahayn cimrada caadiga ah waa oo baxay cimradaas oo ku baxay wuxuu naga soo maqnaayay tir hadana sanad iyo dhowr bilood wiilki kale aan dhalay
oo xoogaa jiro ayuu hadana soo laabtay. Haddoo soo laabtay ninka aan wax ku dhacay ma ogiyay Suuudi uma Suuudi u dhahay oo faraa iga yaalo dhibaato ma soo geystay wax maayo ismaya waxaa la ugu nabasi oo Ilaahay xaqiiqda ogiyaan ku soo baxsada hadda. Hayway oolba adaa carare danahay kala raaco. Hayway waxay tiri labadeeda caruurta aanu heesto oo isoo raray. Keeyuu isuu dejiyey. Keeyuu markuu isuu dejiyey guri uu ii kiray gurigu uu sii kiraystay. Sidii xaq aan ku deganay boor macmal 3 qolo ii dejiyey. Alxamdulilaahi rabbil caalamiin keeyuu meel ugu cusub ahayd aanan hore u imaanin. Ayaanti kow asaga adeegi meelaha nuu ka kaxeynayay. Alxamdulilaah markaan iskala qabsaday jawi degan aan galay uuraan yeeshtay. Ilmaha kala fogaada walacooda waa lagu dhibtoodaha maqli jiray sidii oo kale ugu dhacday mataga la soo booday cid ilama joogto cid i caawinayso naagtan ii soo galayso dharka iga dhaqayso alaabtii meelahaas iga dhaqdhaqaysa joogto naagaha shaqaalaha kenya oo kenyatiga ahna tuuga waaye waxay tiri qof xanuunsanoo beeshinka ag yaaloo matagaayo iskama ilaalin kara naag kii baa tiri lahaa waxay tiri ebri ka siisa maalin bahal u qaadaysa barandhadii la keeno maanta camal oo soo adeega adeegi oo isbuuca loogu talagalay 2 maalinka bacdi baa eber barandhadii maleh basashii maleh liintii maleh wixii meel ay ka baxayaan kaala adisheeg ilmihii yar meel iskuul uu geystay asaa subaxii sii qaado oo wixii markii loo diyaariyo oo intaas dhiba ama asagiiba uu diyaarsado oo ilmihii sii qaadaa galabkii waa la keenaa waxay tiri anigaa guriga joogo waxay tiri aniga wixii nolosha dhan ahaa guriga maxaa ka joogtaa hadda hooyo nuucee aa tahay adeegii shalay maahan daraad aan keenay waa eber maa iska celisi naagta antida maasaan yeeshid ee antida markay baxeys subxaanalla waxba ma wadato oo waa baxaahay ugu dhahdaa hadday idhahday banaanka u baxdane ayadoo waxba aan wadaninay baxdaa ilaa mar alla markay wax sii qaadaysaba naagtan banaankay wixeeda dhigataa ee ilila ma dhowrtaa la dhahay baatiyaalkay waa eber kurjad haddii maanta la dhaqo lasoo waraq qeybaa maqan haddii qeyb lasoo xaray qeybaa maqan waa yaabanahay marka ani meel wax ay sika yihiin aan ka sila ahay cuntada shiirkeeda ka cararaa markii la karinayo anig dhan tacbaana ahay haddaba qeybtan intan ayaa kusoo gabagabaynayaah la soc qeybta xigta wabilaahi towfiiq wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.